gabadh asalkeedu yahay Indian isla markaana haysata dhalashada UK ayaa waxay ka mid tahay gabdhaha ugu daada yar uguna garka weyn. waa dhif iyo naadir in aad aragtaa gabar gar leh. gabadhan oo lagu magacaabo Harnaam Kaur waxay dhalatay 29 November sanadii 1990 haatan waa 28 jir ku nool magaalada London ee cariga Ingiriiska waxayna ka shaqaysaa dhiirigelinta hablaha. markay 11 jirsatay ayaa waxaa lagu arkay timo garka ka soo baxaya oo bilow ah waxaana la ogaaday in ay ku badan yihiin hormoonada ragga garka ka soo saara. markay 16 sano gaartay gar aad u weyn ayaa ka soo baxay. gabadhan ayaa ardayda iskuulka dhibaato kala kulmi jirtay si gooni ah ayay u bartilmaameedsan jireen ayagoo ku caynaya garka ka soo baxay marka ay wadooyinka marayso. sidoo kale dadka ayaa caayi jiray ayagoo magacyo kala duwan ugu yeeri jiray. Harnaam ayaa waxay isku qaadatay sidii ruux cudur qaba oo kale ama curyaan ah. aad ayay u nacday timaha ay garka ku leedahay. waxa igu sii darnaa ayay tiri wejiga qeybo ka mida oo aan timo ku lahaa. timahaasi oo quruxdeedii qayiray sida aan u mooday. alla gar qurux badana gabadha xisaab ma laha ragga ku taamaya mar inuu Allah uu ka soo saaro garka gabadhan ka soo baxay oo kale ayaduna qaati ayay ka joogtaa. waxay u malaynaysay in dhibaatadu tahay mid ayadu ku kooban. intaa kadib waxay ka rajo dhigtay riyooyinkeedii ay nolosha ka lahayd. waxay sheegtay in reerkeeda ay aad uga walwali jireen mustaqbalka ay gabadhooda ku dambayn doonto shaqo la'aan in ay ku dhacayso ruux guursadana ay weyni doonto. xataa anigu waxaan ku fikiri jiray in ay shaqo la'aan igu dhacdo maxaa yeelay gabar gar leh qof shaqo siinaysa ma lahan. gabadhan oo ahayd yaraanta reerkeeda ayaa walaalkeed oo ka weynaa dhiirigelin jiray wuxuuna u sheegi jiray wax dhibaato ah in ayna lahayn garka wejigeeda ka soo baxay isla markaana ay isku kalsoonaato wax walba oo dadka ay ka sheegaan. walaalkey mooyaane cid kale oo caawinaad aan ka heli jiray ma aysan jirin ayay tilmaamtay. waxa ay sheegtay in ay mar ku fikirtay in ay nolosha isdhaafiso. gabadhan ayaa markii dambe go'aansatay in ay nolosheeda iska wadato ayadoo aan eegin waxyaabaha ay dadka sheegayaan nolosheeda iyo garka uu Allah siiyana ay ku qanacdo. kadib sawiradeeda ayay social media ku baahisay. waxyaabaha aan ku farxay waxaa ka mid ah ayay tiri nin sawirkayga arkay ayaa isagoo ila jaadgaraynaya maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yiri ma ku guursan karaa. taas oo aad ii farxad gelisay. waxay sheegtay markay geesinimo samaysay kadib in dadkii oo dhan ay soo dhaweeyeen shaqo kastana lagu baryayo haatan nin kastana uu guur ka dalbanayo. adduunka ayay magac ku yeelatay. waxay hadda ka shaqaysaa waa gabar u dhaqdhaqaaqda dhiirigelinta hablaha. shaqadaana waxay ku heshay markay ayadu si iskeed ah isku dhiirigelisay dadka oo ka hor yimid. waxaa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. fadlan haddii aad ka heshay sheer garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan.